بسم الله وكفى، السلام الله عليكم اخيار مال والبوءات جوكتان قبناها اس ام سي ايان وحير جيمس سوان الروبل دبق القصة ما يندونا ما دام سياسة دهد ده معنيها ايس ساكر مريس وحيابا بدن او حجر القرنايو oo ku saabsiisan shirkii Swan iyo Roble iyo maamul goboleedyada. Marka waxaan jecelahay inaan soo yara kookoobo maalintii saddexaad shirka magaalada Muqdisho uu ka dhacay. James Swan laba jeer ayuu la kulmay ra'iisul wasaaraha shirkana waa uu dhex joogay Swan. Arrintaasi idaacadaha waa laga qarinayaa, kuwa ogna in ay daayaan waa la diidanaa. Sababta shirka waa uu burburay hadhihina loo lahaa waxaa ka mid ah Swan wuxuu ku yiri Roble niyow dhegayso, niyahow adigu laba gooraaba waad degaysaa markaan, oo macnihii xaalkaagu ma saxna, yaa dhahaya James Swan. Wuxuu ku yiri haddii shirkan waa maalintii saddexaad, haddii shirkan lagu heshiiyo buul baa noqon doontaa, xabsi guri baa noqon doontaa. Wuu ku yiri maamul goboleedyada doorashooyinka iyagaa wadan doona, adiguna dacwad baa kugu sii furan, nimankan mandate hadday helaana maxkamada lagu soo saaraya. Haddii marka shirkan uu guuleysto adi ma kuu roona. Marka hadduu guul daraystana ma kuu roona. Marka waxaad samaynaysaa miiska, waxaad geynaysaa amniga guud ee dalka ha laygu wareejiyo dheh. Ha macnihii si qalalaaso oo u abuurmo adigana u badbaadid. Haddii ay kuu suura gasho waa okay, laakiin hadday kuu suura geli weydana adigu kolleyba waa degaysaa. Labada dhinacba waa dhimata, adiga ma noolid. Marka maalintii saddexaad laba jeer ayuu shirka sidaasi ugala kulmay James Swan Roble. Marka maalinta saddexaad waa tan xilligii ugu dambeysay arintaasi uu miiska soo saaray ra'iisul wasaaraha, arintaasi uu ku dhaqaaqay. Waa xaqiiqan kuu sheegayna moogta anaga shirka waa dhex joognay. Swan isaga marka maalintii saddexaad shirka markuu galay waa la soo canaantay. Shirka markuu dhammaaday waxaa lagu yiri yaa soo canaantay UN-ka. Nimankan murugay iyo macluul UN-kana way joogaan maogta, baale iyo kuwaasaa jooga. Annaga warkaan idiin sheegaynaa ah nimankan taa ka walboo la qaado way qoraayeen, aan ku dhahay UN-ka ay u gudbinaayeen informationka. Marka Swan qaramada midoobaa soo canaanatay, waxaa lagu yiri niyow meeshi adaa jooga wakiilna waa nooga tahay, shirkaas waa inaa naga soo gabgabaysaa. Ani shir saddex maalmood socda oo wax natiijana aan kasoo baxaynin, heshiis qoran oo la ogyahay 17 September aan haysano, in macnihi saddex maalmood bilaa natiijo u ahaado macquul ma ahan. Marka UN-ka cadaadisay soo saareen James Swan, bila Soomaaliyana way ogtahay taasi. Marka Swan meeshii uu rabay inuu cadaadi saaro lafta gareen qorqor cumar finish iyo guudlaawe, cadaadiskii uu samayn lahaa uu dhihi lahaa wariyada ra'iisul wasaaraha awoodda dalka laygu wareejiyo uu dhahay ku taageera waa ku qasbantihiin. Meeshuu ka dhihi lahaa isagii cabsaday, wuxuu ka cabsaday nimankan inay bannaanka baxaan
ay afka furtaan. Ilaan dadkii shirka ku jiray waaye hadday afka ay furtaana adduunyada loo gudbinayaa iswaana khatar ku jira markaasi roobla marka laga yimaado. Marka James Swan wixii uu soo abaabulay aan idiin sheegaynay ah in international community-ga lagu cabsi geliyo qolyaha mucaaradka ee qolyaha maamul goboleedyada ah inay roobla u sujuudaan oo ku cadaadiyo si farmaajo meesha looga saaro wixii si hoos in loo dhameeyo rabay, laakiin UN-ka cadaadis laga soo saaray isagii. Waana tan keentay in Swan uu ku dhiiran kari waayo inuu ku dhaho kaadiriinta Villa Somalia ee shirka fadhiyay ra-iisul wasaaraha awoodda halii ugu wareejiyo dhahay waryaada oo ku qasbantay inuu wareejiyo u dhihi kari waayo. Taas waa midda kale ee macnihii sababtay maalintii afraad markii shirka lagu kala dhaqaaqay lafta gareen uu kow dhaqaaqay qoorqoor uu ku xigsaday guudlaawo iyo soo raaceen iyo cumar finish iyo ninka isku celcelinayay oo macnihii kaalaya bal hal isku soo noqdo wax un xal in la gaaraa laga yaabaa dhahaayay Iswaanu ahaa. Sababtu saas sameynaya waxaa waaye kow qaramada midoobay cadaadisii soo saartay shirkan soo gebagabeeya lahay isagiina macnihii sidii u rabay in ra-iisul wasaaraha cadaadis u saarana macnihii wuu rabaa mana kari karo dadkan inay idaacadaha ka hadlaan ama shirkii uu fashilma ay dhahaanna waa uu ka baqaayay. Waa tan macalimu waa fayeen ah yani xataa uu dhahayo shirka uu fashilmay yaan la dhihina xumaatada iska dhaafa baraha bulshada ay kala hayeen ilaa haddana shirkii uu fashilmay iyo uu guuleystay idaacad warbixin ama ra-iisul wasaaraha ama maamul goboleedyada ama xataa qaramada midoobay James Wan ma dhihin. Sababtuna maxay tahay? Iswaankaaba cabsanayay. Marka mar walba taleefan uu ku hadlaa Roble, mar taleefan uu ku hadlaa Iswaanna maalintii saddexaad iyo maalintii afraad ba shirka uu joogayaa. Yani adduunyadu marka laga yimaado isaga shaqsiyan ninka kaalay lafta garanow bal inta gal la qorqorow bal Roblow galabal wax un ku heshiiya wax un ninka dhahaya isagu ahaa. Marka bresharkaasaa jira Roble marka waxaa James Swan uu u sheegay saaxiibow adigu laba jeerba waa dhacaysaa. Marka Roble waana dhacaya haddaan kuu sheeganay shirkan hadduu guuleysto hadduu shirkan guuleysan waayo uu dhacaya mana aaminsani aniga aadan ah shirkaas inuu guuleysan doono aqoonteydii khibradeydii iyo sirdoonkaygii. Waxaa kuu soo haray aniga waxaan rajaynayaa Soomaalida guulaan u rajaynaa laakiin hadda waxaa dhaarsan cumar finish. Shirka waxay u badan tahay inuu burburo awal hoggaanka waxaa hayay lafta garan iyo qoorqoor bankiinay galeen. Hadda ninka shirka inuu burburo lambar kow hoggaanka u hayo waa cumar finish oo Roble ay si weyn isu arkeen oo yiri gobol banaadir maxaa kaa kale adiga ra-iisul wasaaraha tahay gobolkan banaadir anaa madax ka ah ninkii dani ahaana wuu yaabayay. Marka ani rajada aan ka qabo shirkaas aaday u liidataa Villa Soomaaliyana Roble hadday cunto qofka labaad ay rabto inay cunto waxaa weeye hadduu Roble baxo waa James Swan. Warkaasi uu dhan yahay kolley haddee meel ku qoro taariikhda haddii ra-iisul wasaare Roble meesha uu ka baxo second James Swan kursigiisii khatar uu ku jiraa. Waxyaaba badan ay ka qoreen qolyahan maalmahan waxyaabaha la qarinayo oo dhan iyagu maqal iyo muuqaal Villa Soomaaliya ka daawanayeen saacadaha lafta garan iyo qorqor u xidhnaa saacada sirdoon bay ahaayeen secured ah oo audiovisual Villa Soomaaliya u gudbinayay protokoolkana UN-ka Abuukar Baale ayaa loo gudbinayay. Abuukar Baaleyna Guterres iyo qaramada midoobay xubnaha joogtada kuwa joogtada aan ahayn attack taako minute minute farta looga saaray. Marka qolyahan Villa Soomaaliya jooga waa maafi aqoon la waa kuu sheegay demo jadiidna waa isbaaristayaal aan aqoon lahayn. Marka walaalayaal
Swan baba u sheegay Roble laba goorba in uusan joogi doonin. Intaasaan idinla wadaagayna, shirkana intaasaa loo qarqarinayaa in la bandhigo. Kulley ma u malaynayo shirkan inuu isniinta ama talaadada gaari doono, ani ra'yigaygi ka hor in lagu kala tegi doonay u badan tahay. Rajada Roblana waxaa weeye keliya shirkaasi inuusan burburin. Hadduusan burburin, berisu maalma cuni karaa isagoo ra'iisul wasaare ah. Laakiin shirkaas hadduu burburo sida qorshaha yahay waay, maamulka Allah wata. Laakiin annaga shaxda Villa Soomaaliyan idiin sheegaynaa, Rooble Villa Soomaaliya waxay dejisay in ay degdeg u cunto. Waan idiin salaamayaa.